doorasho fiican baa inoo qabsoontay. Saaka waxaan galnay 4 kursi oo mid gabar ahayd iyo 3 dumar. Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucan waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajaynino. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay noogu qabsoomeen. Saaka sidii jadwalku yahayna insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wiiga soo socda iyo labada wiiga soo socda kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami socodka doorashada qaybta lixaadla ka qaatay, haddii ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta leh aan yihiin, iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan, iyagana inaan si deg deg ah oo dhaqsaa inta ka horeysa 15 February-na insha allahu tacaala qorshuhu sidu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.